السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا قال لكم حد يجلن كي سكي هون استو فشل وحد اللي هاي خصو دراد مقال كلا هدي أنا قاعد صبت هاي فرقة مبارك أو سبسكرايب سار سي أسي جوب تاء دعوين كي يو وحول بو خصاب سن سوم عليه بس أسوق قد بينه سيات ولا سعتي سيدو كلا هاي لابين إن المقال كلا لايك أسرت وقهرين بو حارو أنا إن ده سنة وعن 2021 أيام أنت كو إنه مقال كان وحسمين أيام على الجمعة سيدو كلا تاريخ تاء تاي كو سادت وحد اللي هاي سنة وعن waxaan rajaynayaa in sanadkan oo inoo noqdo dhamaanteen sanad wacan qof walba uu guuleysto wayay sida muuqaalka salaad ku soo aragteenba sanadkii hore ee 20 gaar ahaan 20 September waxaa dhacday saa ugtiin dhacday la yaab leh oo ah gabar lii jiray Xamdi Maxamed Faarax ayaa dabaq laga soo tuuray waxaa isku daray in dabaq laga tuuro iyo loo qufsay haddaba wixii ka dambeeyay xilligaasi ilaa iyo maanta waxa la waayay dadkii dhibkaas u geystay meel ay ka baxeen ayagoo gacanta lagu hayay haddaba waxa la soo xariiray qaar ka mid ah familkeeda gabadha ayaa isku tagashay in ay helo nambarkooda waxaana ay sheegeen in aysan meel ku hubin baragii waxa ka dambeeyay maadaama ay dawladda gacanta ku hayso waxaana ay sheegeen in raggaasi xabsiga laga sii daayo oo aysan ba ogeyn meel ay ku sugeen haatan hore ayaa waxa u dhacday raggaas in la soo qabtay qaar ka mid ah ilmahay la dhahay waa la maxkamadeena ilaa ay haatan waxa la sheegay in aan bo meel ay joogaan balaayaha haddaba su'aasha ay weydiinayaan waxay dadkii aaway gabadhi maalintii la gufsanayay dadkii banaan baxay oo dhahay meel ay ka qeylinayay oo dhahay gabadha cadaad ha hesho aaway soomaalidu waxay aqaanaan kaliya wax markii hadda dhacaan hadda markay dhacaan bis ayay buubuurinayaan kadib waa la weynaaba meel ay ka baxeen haddaba marka maalintii ay waxas dhacayeen dadkii banaanbaxa sameynayay oo meelaha ka qeylinayay oo ku hayay gabadha cadaadaha hesho san waa haha maalintii dhacda cusbeed ayaa dadkaasi aragtidooda la waayay ilaa hadda lama hayo aaway marka dadkii banaanbaxay haddaba familkeeda waxay sheegeen in gabadhooda wax cadaalad ah aysan helin haatan shaki ka qabaan in dadkii xabsiga laga sii daayo qaar ka mid ah waxay sheegeen in already la sii daayo kuwa kalena waxay dhaheen waxaan ka cabsi qabnaa waxaan ka cabsi qabnaa in ayagana la sii deedoono waxaa jirta muuqaal ay soo gudbiyeen oo ay cadaalad ku dalbanayaan muuqaalku wax yar ayaa ka daawan doonaa wax yar maxamed xamdi maxamed faarax 11 September kufsi dilay oo dabaq ka tuureed isku lamaanan kulansatay ayaan weli helin wax cadaalad ah waxayna ehelada maxamed haatan alla ka sugu cadaalad ka sugayaan maxkamadda gacanta ku hayso kiiskan ehelada marxuumadda ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin sida ay maxkamadda u qaadayso kiiska dhibanaha iyagoo sheegay in laba dhegeysi ay maxkamadda horey u samaysay oo ay ka qayb galeen ay u muuqato in la difaacayo eedaysanayaasha maadaama ay sheegeen in la weydiinayay su-aalo aan munaasib ahayn waa ujeeddaa haatan boostkan addu waaye dad baan moodi inaa been ani wax aan halkan ka sheegayo balse muuqaalkan ay cadaynadii ah waa cadaalada maysan helin dadkood wayahay muuqaalka haafka siriska ugu talagalnaa soo qaadiska badan soo qaada doono haatan markada dadka waa dad gabadh ay ka dhalatay amba dadkeedu waaye waa cadaalad dalbanaya oo dhaayo gabadheena wax cadaalada maysan helin waxay dhacdaan dhacday September 2020 meeqa kasoo wareegeysa waa imisa bil waa 5 bilood haatan waxaa ku jirnaa 20 5 bilood waa maxay kiiska lagu soo gabagabeynayaa maxbuuska lagu sheegayo waxaa la rabaa in lagu soo gabagabeeyo dacwadiisa 48 saacadood ka badan laysan qaaday hay 5 bilood ilaa haatan markada wax oo maxkamadu laysan qaaday marka halkaas waxaa ka cad dadkaas in la sii daayay ama la iibsaday sida familkeeda ay sheegeen familkeeda gabadha waxay dhaheen 12 maxbiis la soo xiray gabadheena waxay dhaheen 5 kamid a waa la sii daayaa dhaheen 5 kamid a already waa la sii daayo 7 kaleeto ayaa dalhayaa dhaheen waxayna dhaheen 7 kale in la sii daayo ayaan ka cabsi qabnaaba marka haddiiba 5 la sii daayay tadabada maxay soo kordhinaysaa maadaama 5taas laga yaabaa inuu ku jiray kii dabaq ka tuuray laga yaabaa in wixii dad ka dambe dhan inay kuwaas ahayen kuwaana ay ahaayeen dadkii ka caabiyey marka dad ka caabi waxay soo kordhinayaan haddayba baxsadeenbo dadkii waxa geystay oo dhib geystay anotin ma malaynayo inay wax soo kordhinayaan kuwan kaleeto markii ana waxaas weydiinayaa dadkii maalintii gabadha la gufsanayay ee wadaniga iska dhigaya oo wareegaya meelaha banaanbax iyo balaayo ka sameynaya September 20-keeda markay dhacdaan dhacday dadkaas ilaa haatan lama hayo marka hadda ma banaanbaxdiin ma banaanbax samaysiin ma meel ka qeylinaysiin maanta ka qeylinaysiin soomaalidu qaar ka mid a waxay jecel yihiin keliya waxa markay cusub yihiin inay buubuuniyaan
كدي وحي مال إكبح بالوين عبو وحي على دوها يا ديجا شن مال هدي وشن مال لوين في عيبه وعشان مال لوين كدي كلوس حكى سلوسو حلايا هاي إلا هاتا نقول عدال مين هدي واحد دعا لين كيدين ما هاتا مبنى بحدين حتى أي قرب إنكاها بهذا قبلان أو واحد دهالة إسانين أو دوتكي واحد سكدن بي لهاي حبسيد الكوشران أو قارك من الأقطول السيدة كوبي كالكن هاتا لقبقى إلا السيدة سو هاتا ما بنى بحدين maalintii dhacdada markii cusbeed ee dhacdada new markii ahayd ee banaanbaxaysay markaas ma loo baahnaa banaanbax maanta loo baahnaa ilaa maalintaas lama ogeyn in cadaalad heli doonto in cadaalad heli doonto lama ogeyn balse maanta kala cadaaday oo shan bil ay ka soo dhigatay ilaa haatana wax isbedel ma lahan oo cadaalad ku saabsan markii familkeeda ee maamul maxkamadii aadan xabsiyada ku booqdan si u hubiyaan in ragaasi gacanta ay ku jiraan marka kadib ayaga la ogaaday maxay dheer maalintii dambanay waxa xabsiga booqaneen ayaa 12kii 7 kamid la aragnay leen iyo 5 kamid la siday aragnay leen marka maalintii xabsiga uu booqday saasi xabsiga uu booqday saasi uu booqday marka laga yaabaa in dad 5ta ay sheegayna saxta oo la sidayo marka 7daan lahayn la siday waxa xabsiga kordhinayso because the milliash maafi aan in hammer la islaacum ama hammer la sidayo marka kula hadii haatan ay baxsadaan oo maalinta iyo walaaqro ayaa la baxsan doonin maalinta walaaqro ayaa xisaabta jira oo nin walba kitaabkiisa ay magarnaysa oo gooni u yahay marka adduun wax soo gudbinaayo adduun waxa ku geyso iska baashaal adoo gacan gudilaa iska dhex wareega adduunka hal u sii daayo ogow maalinta walaaqro lagu sii deen a few moments later okay guys ugu dambeyn waxa rabaa inaan muuqaalka soo gabagabeeyo sanad kaas ay leeyahay saaxiibyaal sanad wacan ilaahay sanadkan hanooga dhigo bid qeyr qaba ilaahay sanadkan oga dhigo mid aguulaysano qof walba oo sanadkii hore wax qabiyay ka ahaayeen waxa uu rajaynayaa sanadkan in uu guuleysto oo ma garanaysa sanadka uu noqdo kii oo uga bixi lahaa kii iska bura ah kii iska bilmada uga bixi lahaa kii hami leh hamigiisa uga bixi lahaa kii dhibaato haysato dhibaatada uu ugu bixi lahaa ayaa uu rajaynayaa sanadkan dadka soomaaliyeed 180 sanadka hore cabasha ayay ka ahaa inkastoo ay cabasha ka yihiin sanadka hore cabasha ayaa laga wadaa oo waxa la 20 qof wax qabsada ma lahan oo wuxuu ku dhamaaday corona iyo balaayo balse sanadkan waxa jeelaya qof walba asagoo faraxsan inuu dhamaado oo qof walba asagoo hamigiisa gaaray kii wax qabiy ka ahaa asagoo dhameystay kii aan wax bilaaban ba asagoo bilaawday ay rajaynayaa sanadka uu dhameystay kii wax bilaaw u ahaa inuu rajaynayaa isagoo dhameystay wixiisa ayaa u rajaynayaa sanadkan saaxiibyaal sanad waxaan ayaa leeyahay marka la eeto qof walba waxa uu sameeyaa 2021 in oo hamigiisa ka shaqeeyo oo san iska ka dhumin maalaya iyo shaqo la'aan iyo inaa iska ka dhumin 2021 waxa loo baahan yahay in maalmo oo baxdina meel ku qorisid maalintaasna ee sabab kaaga baxday loo baahan yahay marka fariga laga kaco qof walba wax qabsado 10 sano oo cusub lagu talagalay oo 2021 daati cusub socona marka qof walba wax qabsado saaxiibyaal ku wada wadaa muuqaalka waxaanu bilaabnaa muuqaalka saxiga iyo aniga caafimaad qabnaa.